بسم الله الرحمن الرحيم دي ان يركا شيكينو اريمها كورونا اي افريكان افكان ليس ود خري هورتو واغور سد خن بافكان لخري جيري ويلها نوغا اي ديبي غبيرتا لو قوديه لو باقباق يسونا و خونين اي اورك دد عنكا سد خاس افكان لخري جيري ددكينا كو سو درسمي هر غبا هورتا حناقي عذر كان مركان ايغي waxa lagu leeyahay horta waa qof ciin cunahi dadka waa la qufaya waa la hansoonaya kaumbu kaga seenaya marka anu markaan u fiirsaday malaa waxaan isiri duureegani horta watani buu haa keenii dalko haa iska joogi jiray dadka waxa miyeeli jiray inta yareed qaumbu iska siidan jiray wuxuu arkay qaaxad iyo miisaaniyad loo qabtay HIV iyo intaas oo milyan loo qabtay TB iyo badge loo qabtay waaxda TB gaan hayo leeyay inta ay soo gashado TB gaan ku soo takhasusay saw fadhiyo departmentiga TB dabad waxaad arki waaxda aad ilaahay ku rooyahay in polioda waxaad arki waaxda in HIV ga duregi lokalka ay meelahan joogay ba yiraahdeen suumani ba layma qabtay hadaad isa salaantana garan kulkaas waxa caalamka dhex qaado nin niru dhawaan yama jiray qol iska sabay wax leeyd xadunadii dhan bashir galo yiri warbaadna wax waa lagu qabanay naga muubad dadka iska siida cuduradii kala ba dhaqaaqila kolka waxa lagu leeyahay mareykanka qandada ka dhacay saudiya sadii rimaadkiisa saas u qadqadaaba leeyin waxaan ku sii daraya wasiirka corona in waad loo sameeyay baan maleeyno wasiirka corona marka la magacaabo kolka corona buuxa ka shaqeyn ba leeydo deeduriga uu beereeriyay nin duri lama waayay halkana intaas oo reportiga u jeedin intaas la qufay intaas qufay baan soo dhignay kunsa maxay qalka qufay intaas oo ha waxa kale oo jiray in structure ka xiradiigta ama qeyraaga ama in xirada gowrac waxa jira qaab dhismeed bilaan jirtay gowrace kalkaaliye gowrace sanka saare kalkaaliye sanka saare lafa soo tuure kalkaaliye lafa soo tuure geesa qaade kalkaaliye geesa qaade af habashina waxa lagu yiraahdaa araaj raraad araaj ba jira qoraa wataari raraad qoraa wataari atintaas wagaaj raadada intaas wagaaj waa kan lafta soo tuura moogta waa structure dhano dhamaystiran waxa kale jiray in waaxda dhimashada agaasinka dhimashada jiray dawladda soo waagore wuxuu ku taxay wuxuu weyn agaasinka dhimashada in wuxuu leeyahay qayb u leeyahay gunaanade kalkaaliye gunaanade meed meede kalkaaliye meed meede yaasiin akhriye kalkaaliye yaasiin akhriye waa structure dhamaystiran in marka waxa la yiriyado sida uu joogo ninkii debajet ba samada loo qabtaa uu soo qorsheystay sanadkan 12 qof dhiman doona dadka masaakiinta meelaha ku dhimata 12 qof soo qorsheystay lacagta 100 kuna baajada u taalisay moogta kadibna wala dhiman waayba lacagta xagee u dhaqaaqi uu fadhiyaa uu warma la dhimanayn bamiyada soo socda ish naga dhinta deebule bila amal banay aakhirki waxa la yiri u sameeyay nin ila meel yar jeebsaday oo dhaxantii tiqimtii ku dhacday yar waa laa in gageen buu siirkan ku dhintay uu soo qaaday waa la qaaday timiba laga xiiray odayba maadka hal meed meed jiray mid meed jiray isagoo meedkii meed biye kula markuu shamo buu ninkii kacay lacagtiina soo baxday waa la eriyay kaali waa dhimatay bali koodi kolkaas uu doday aanu yaasiinkayga waa akhristeed yaasiina ma ka amaaday si lacagtaydi anuu abalkaydi kaad ku leeyahay kii xabaash qodin xudu cilad waxa geeyne anu qandaraaska xabaash waan dhameystay ya sidii baa lagu dawaqay koode een waxa la yiraahdaa kalori ayuu een kalori baa waxa dhacay een waa tii dad badan aad u dhinteen waa la taatay la taatay la taatay la taato dhaqtar baa marka guraya gudi baa la wareegaysa dhaqtarka ninka dhintay warqad baa lagu dhajinaya kanoo la warqad baa lagu dhajinaya duhur bay gaadhay dhaqtarkii baa daalay oo ileen ku nool buu dhintay ku dhajiyay nima shaal qeyala lagu rigi wala qaaday ninkii la sii wadaa yarka cooyro waa nool oo usuriya ma dhaqtar ka cilmi badan tahay sootan cadaynta ana inaan dhimateen kan anagu meedahan kugu la wareegina leedii hadhow nin baan naga dhinaanaya bamaada naga xisaab xidhi sidii baa lagu qaaday ninkii oo nool ay lagu riday marka aad iyo aad baad mahadsantiin.